يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد داود يا الكسر هذا برنامج كيني ودع علماء وحعاوى برنامج كمرتين أبوة الشيخ الدكتور خضر حسن أحمد وكم ذا علماء يا مشايخ ذا سمايلان قارهان قبل كمرد تيح مقالة هرقيسة نقهرين داود يا الشيخ يقولوا سدوا برنامج كشيخنا كسر برنامج ودع علماء جزاك الله خيرا. دكتور كوحنا عاوى مرتقون هني حلقة دنيا حلقة دي حكتبة ما داوان بشر هبدان كتشرنو بشر هبداننا اي ليدا هاي احكام فربدان ايه ولو فربدان انه سفي عن الشيخ وقام مرتينو المدوع عينو وحاكوسة بسنية هاي احكام تا بشا صونكا يوقوفكا حيبها لو قبها هاي هاي وقهورين بالشيخة الشيخ ونحن نقول رنتا مهيمد ايه كالين تا دين تسلام كا ادكتاي بشر هبدان ايه صونكا دبا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. صونك بشهر رمضان وحويا ركن كم يضع أركان الإسلام كعشنتا نبينا صلى الله عليه وعلى وسلم وحول بني الإسلام على خمس إسلام نمضوا قبي جيدوا شنبك تاجن تاعي شنتا وحول شاقين شهادتينك هي صلاة دول أوجو هي زكاة ولا بحيو هي صونك بشهر رمضان يحج كايتا sida daraadeed soonku waa rukniga aan qofka islaamnimadiisi mid dhameystiran aanay noqon karin haddii aanu la imanin. taas markay saas tahay waxa ilaahayna subxaanahu wa ta'ala qur'aanka ku sheegay yaa ayyuha alladhina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala alladhina min qablikum lacallakum tattaquun. oo macnaheedu yahay waxaa laydinku waajibiyey soonka bisharan soon baa laydinku waajibiyey sidii ummadiidii ka horreeyeyba لغو واجبي كدبنا إلهي سبحانه وتعالى وحو شاقي مختي أين سمنا وقت قويها وحو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصوم. وعمرك قيح إلهي سبحانه وتعالى وحل السوم يأنو يهي بشا رمضان مركا دير رمضانكو أما صونكو وحو صف كلتشرة أما مارك راعية صلاة دي iyo shahaadateynki iyo xajki iyo zakadii oo markaa waajibaadka waaweyn ee diiniga ayuu dee runtii yahay ummadda islaamkuna ay islaamba ku tahay. haddii qofku uu muranka keeno ama uu ka shakiyo uu noqonayo qof daa'iradii islaamka ka baxay oo ilaahay subxaanahu watacaala ka gaaloobay. sheekhana soonku goormuu waajibaya xagga waqtiga? حق وقتك إلهي بس سبحانه وتعالى الشيخ فمن شهد منكم الشهر فليصومه قفكي بش عركة هصومه مركي بش رمضان للشيخ إنا يتهاي بش مركة صونك بش مركة وحيكو سقناني صلى بقى الرماد بدأهان إن بش شعبان صدن كيدو ولا ماضو هذه صدن كي شعبان ولا ماضو توحيكو حيكا رمضان كودي رمضان بين قنيسة يو تاسي مركة هذا ملاح haddii la arko rabadaan oo shacbaan oo aan soddonkeedii go'in sagaalaatan markay marayso habeenkii ay soddon noqon lahayd haddii bishii la arkana iyadana de way sugnaanaysaayo iyaduna hadal male haddii bishii kale ay bilaabantay de saasi marka aragtida ayay ku waajibto nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu suumu liru'yatihi wa aftaru liru'yatihi aragtidiisa yani bisha aragtideeda ku sooma aragtideedana ku afura haddii markaa ay idinka buuxsan haddii la idinka qariyood arki weydaan faakminuu ciddata thalaathiin ama faakminuu ciddata shacbaana thalaathiin soddonkii shacbaan la buuxiyo ayaa waajibka uu noqonaya haddii bishii la arki waayo. haddaba dee qof kastaa ma arkayo cidun baa arkaysa ciddii kalena warka ayay dee ku soomaya marka dee warkiina marna war sugan buu noqonaya marna war aan sugnayn. sida daraaddeed macaayiir ama halbeeg ayay shareecadu dhigtay warka la aqbalayo waa inuu yahay qof looga qaateena oo qofka arkaya dadka u sheegaya qofka arkaya maarata laga qaadanaya dawladdii ay
ku maaragtay aan go'aan qaadanayso waa inuu yahay qof looga qaateena culimada qaar kood laba qof bay ilaahdaan laakiin xadiithka nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa waxa ay tusisay in hal qof uu ku filan yahay shaafiiciyaduna kaasi qaateen laakiin halka qof waxay culimada shaafiicidu kale ay leeyihiin waa inuu rag noqdo oo nooc markaa wixii markhaati oo kale ayuu markaa uu yahay arrinta adduun iyo maalna ma aho waxyaalihii dumarku markhaatigoodu ay maaragtay uu ka socon jireena ma aha sidaa daraaddeed inuu qof raga noqdo looga qaateenna uu yahay ayaa lagama maarmaana waa markii arrinkii qoladii dawxir saarneed ama maxkamadda saraha noqoto ama wasaaradda awqaafta dowladu way kala duwan yihiin dowladeeda waa nidaam bay leedahay maamulku isagu kala duwan yahay wey marka imika inagoo kala duwan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa inoo qaabilsan marka iyadaa xaqiijinaysa qofkani ma yahay qof looga qaateena oo warkiisa wax lagu dhisi karo markii ay taasi markaa ay xaqiijiyaan iyagii bay markaa waajib ku noqonaysaa inay bulshadii usoo gudbiyaan oo ay yidhaahdaan bishii way sugnaatay waa la arkay beritoola waa soo sidaa markay yidhaahdaan dadkii markaa bulshadii dee waajib bay ku noqonaysaa inay markaa ay soomaano iyagoo iyagu qaar badankooda aanay arag laakiin haddana ciddaa soo xaqiijisay ee warkii soo gudbisay ayaa ku waajibinaysa qofkii isagu keligii arkay hadduu doonayaan dowladdii baa ani warkiisii qaadanin de isaga waajib bay ku tahay inuu soomo oo de wuxu ogayaa inay ramadaan tahay haddii xataa dadku shacabku afurayaan hadday xataa shacabkuafurayaan isagu maadaama uu bishii arkay warkiisiina la socodsiin waayey wuxuu ku qasban yahay maalin ramadaan intuu afuri de ma afuraye wuu ogyahay waa ramadaan uu soomaya isagu inuu soomo waay sheekhana deegaanku waxna waa magaalo waxna waa tuulo waa miyi waxaa laga yaabaa dadkii magaalada markay ogaadaan habeenkiina aanay dadkii tuulada ama miyiga deganaa aanay warka aanu gaadhin in maalinimadka goor barqaa ay ogaadaan in magaaladii laga soomay markaas kore maxay yeelayaan dadkaaso kale dhulku de uu qeybsan yahay oo wadamo kala fog iyo wixii de isku wadanaha isku dhowee ayay de u kala qeybsan tahay markaa waxaa fogfogee dee mataaliicda ku kala duwan si culammadu yidhaahdaan bisha ay u kala hordhalan karto kuwaasi iyagu iskuma qasbano oo de qolad aragtay qoladii kale kuma qasbanaanayso laakiin wixii isku hal dowlad ahe isku dhowee de inaga dhulkeennan oo kale ahe aan waxba madlac ku kala duwanaanaynin sidaaad sheegtay qofkaa baadiyaha joogaye aan warka helin isagu de wuxuu ku shaqaynayaa amarkii nebigae ahaa fa akmilu ciddata thalaathiino soddonkii shacbi mar haddii aanu bishiina arag warna ku haynin in la arkay waajibkiisu wuxuu noqonayaa shacbaan buuxi kadib hadduu markaa maalinimadii isagii oo iska afuray de uu ogaado inay rabadaan maanta ahayd markaa uu warka helay laga bilaabo uu af xidhnaanaya oo waxba taaban maayo maalinkaana uu soo qalaynaya maxaa yeelay dee maalin uu markaa si dhammaystiran u soomay oo arkaantii soonka uu la wada yimid muu ahayn mar haddii aanu arkaantii soonka la imanin dee maalinkaasi maalin markaa soonkiisa u tirsan yahay ma noqonayo cunnadiina waxaa loogu diiday dee qofka cudurdaarna ma laho mana xanuunsanayo safarna kuma jiro ilaa rabaantayna wuu ogaaday inuu markaa iska cuno de waxay noqonaysaa mid markaa khilaafsan sharcigii khilaafsan bay noqonaysaa markaa loo ogolaan maayo qalihiina waa lagu yeelanay marka halkaasu ku joojinaya cunis iyo cabitaankiiba labadiiba halkaas ku joojinaya ma taaban day wax dambe hataa haddana waxu soo cunin waxba cunin maayo halkaasu maalintana tirsan maayo haddana ee hadhow soo qalaynaya si fiican waa sheekh soonku haduyuu waajib ku noqonayo waajib ku yahay inay soomaan qofka soonka uu ku waajibaya waa qofka shuruud laga helay shuruud ay culammadu ilaa ku sheegaan afar ayaa qofkii in laga helay ay tahay si uu soonkii ugu waajibo waa inu horta muslim yahay oo qofku haddaanu muslim ba ahayn oo gaalnimo u dhashay dee asalkiisu waa gaalnimo maaratay gaal ka ahaa soonkii lagu yeelan maayo markuu soo islaamo wixii uu ka soo gaaro ayuunbuu soomaya qodobka labaad waa inuu qofku yahay qof caqli leh oo garaadkiisii uu joogo qof waalan ama qof gaboobay oo asaasaqay lagu yeelan maayo soon lagu yeelan maayo oo isagana takliifkii ama maaragtay axkaamtii sharcigu way ka kor waa laga kor qaaday sidoo kale qofkii aan qaangaarka ahayn baaliqa aan ahayn isagana de soonkii kuma waajibayo ilaa u qaan gaaro soonku waajibi maayo hase ahaatee isaga waa la faraya hadduu toddoba jir gaaday qofkaa yaree aan qaangaarka ahayn toddoba jir hadduu gaaday soonkii waa ciddii ka mas-uulka ahayd waxaa ku waajiba inay amarto hadduu awoodayo weeyaan
marka qodobkaasi runtii dadkeenu aad ugu ma baraarugsan waxa laga yaabaa waliba dumar ka kaliya wax iska jecel yihiin ee iska naxariis badan yihiin oo de wax sida ilmaha duu ma aragtay soomo ama kadeed maado haayo oo ma aragtay uu tacbaanaya ama xanuunsanaya ama uu dhuubanaya qarkood ma aragtay inuu yar xoogeysto ayay de ma aragtay danaynayaan marka laakiin arintaas sax ma aha toddoba jir haduu gaaro salaadiina waa la faraya soonkiina haduu awooddeeda leeyahay waa lagu barbaarinayaa waa la faraya saasa marka ku soconaya soo dhowtoole haduu bisho dhan soomi karayo imika sideed jir iyo sagaal jir oo kale iyo waabanta jaabi anigu waan arkay caadi isaga soomi karayaan qofka markuu sagaal jir yahay ama sideed jir si caadi oo dhamaysta bisha dhan baa inuu dhamaysto ayaa iskaba fududba oo maaragtay lagu tababari karayaa marka waajib bay noqonaysa oo dadkii mas-uulka ka ahaa bay waajib ku noqonaysaa laakiin isaga lama odhanayo waa dembiilo hadduu wax iska cuno iyadoo la farayo soon la yidhi haduu wax iska cuno mukalaf kuma aho hadhowtoole qalana laguma yeelanayo dembiilo kama raacayo shardiga afraad ee la doonayo qofka in laga helo soonka uu ku waajibayo waa alitaaqa ama alqudra in qofku awood u leeyahay soonkii uu xajin karayo haddaan qofku soonkii xajin karayni oo matalan xanuunsanayo oo kale xanuun markaa weyn wahay ama uu da'ba yahay oo aanu soonkii xamilaynin kaana soonkii isagana kuma waajibayo wax kaloo maaragtay looga wareegi doono ayaynu arki doonaa insha allahu tacaala way sheekh muxuu ku ansaxayaa soonku qofkii soomanaa haa soonku muxuu ku ansaxayaa soonku wuxuu ku ansaxayaa laba qodob ama laba rukni buu leeyahy su-aashaada laba qaab oo la dhigi karaayo inaynu ka eegno yacni xaggii soonka laf ahaantiisu wixii uu ku ansaxay iyo ciddii uu ka ansaxay marka haddaynu xagga cidda haddaynu ku horeyno cidda uu ka ansaxayo dee wuxuu ka ansaxaa waa muslim gaal kama ansaxo waa caaqil oo qof aan miyir qabin kama ansaxo waxa weeye hadday qof dumara ahayd waa inay dhiiggii caadada iyo kii dhalmada ay daahir iyo nadiif ka tahay waa qodobka saddexaad qodobka afraad waxa weeyaan waqtigu inuu yahay waqti soon aqbali kara afartaa waxaa laga eegayaa saddex xaggii qofka ah iyo axbad xaggii waqtiga ah saddexdaa weeyaano afartaa weeye markaa qofkii haddii aanu muslimba ahayn oo matalan dee uu gaaloobo walciyaadu billaah laga aqbali maayo soonkii jabaya ansaxabka noqon haa haddii qofkii uu waasho oo matalan waabu soomanaaba laakiin waalibaa ku timid ama maaragtay maalinta dhanba waala ama qeyb kamidu waala iyadana soonkii ma jirayo gabadhii dhiiggii caadadu haddii maaragtay uu xagga hore kasoo galo matalan waa berigii kadib uu dhiiggu ka go-o ama uu xagga dambe kasoo galo oo adeedio sii dhacaysa uu u bilaabmo soonkiidii maalintaa ansax ma aho ma jirayo waa in maalinka oo dhan waqtiga la soomayo dhammaantii saddexdaa qofku beri ka yahay waxa weeyaan gaalnimo iyo waalli iyo wixii lamidka ah iyo dhiigga caadada iyo ka marka dhalmada waxa marka halkaa soo raaci karto iyadana in kulli laga hadlaa ay muhiim tahay almuqma caleyh ama qofka suxsan ama koomada ku jira kaas isaga haddii matalan habeennimadii uu sii niyooday hadduu habeennimadii sii niyooday maalinkiina uu kadib waa berigii matalan ka hor baabu miyir doorsoomay waxay culimmadu leeyihiin haddii in yar unuu soo miiraabo cadeedoon dhicin yacni haa maalintii wax ka mida uun hadduu soo miiraabo ma soo miyirsado haba yaraatee soonkaasi uu tirsanaanaya mar hadduu habeenkiina sii niyeeyey maalintiina wax ka mida miyirkiisi uu joogay haddii laakiin maalintii oo dhan waa berigii ilaa qoraxdu ka dhacaysay uu miyirkiisi maqnaa soonkaasi ma jirayo laakiin qalaa lagu yeelanayo haa qofkana qof waalan maa qofka waalan ma soo qallaynayo iyo dadkaa inala jin baa ku jira iyo kan laakiin suuxsani isagu qallaa ayaa lagu yeelanaya waxaa halkaa iyadana soo yar raacday culimmadu sheegaan qofkii seexday hurdo culusi ku dhacday waa berigii ka hor buu seexday ma buu toosin ilaa haddana maqribkii kaa isaga waxay hadduu habeenkii sii niyooday hurdadu lamid maaha suuxdintii waa iyada laga soo reeyo qofku wax toosin karo maaratay qofka laga kicin karo marka iyada waxay leeyihiin mar hadduu sii niyooday soonkii wuu u xisaabsanaanayaayo waa loo tirinaya shardigan aynu raacinay xagga waqtiga la xidhiidha
isagu wax weeye waxa soo galay soo kan ka hadlayna waa soo guud Ramadaan tii kaliya maaha marka hadda maalmihii aan loo ogolay in la soo waa inaan qofkii tii soo ciidii oo kale saddexdii maalmood ee ka dambeeyay ciidul adxada ciid carafo iyo mushakigii oo kale waxyaalihii aan loo ogolay soonkii aan maalmihii aan loo ogolay in la soo ayaanu ku ansaxayn ayaanu iyadana ku ansaxaynin in markaa soonkii lala yimaado taas waa xagga markaa waqtiga xagga waqtiga iyo qofka laftiisa shuruudii laga doonay waxa kaloo da jiraysa xaggii arkaantii marka hadee su'aal kale usii gudbisay hadda meesha qan raacinaydana xagga arkaanta iyadana dee la'aanteed aanu soonki jiraynin iyaduna waa laba rukni oo rukniga koobaad waa niyadii marka waxa la doonaya qofku intaan waagu beriyin ku talagalkiisu inuu yahay inuu beri soomo weliba uu ka soomo ramadaan hadday qalad tahay wuxuu ku talagalaya inay qalad tahay haddii nader uu ku galay wuxuu ku talagalaya inay naderkii ay tahay marka waa in habeennimada ku talagal uu sii jiray haddii qofku aanu ku talagalsanayn soo ku talagashanayn inuu beri soomo waagu u beriyo dadana iska soom yihaahdo soonkii waajibka ahaa sidaa kaga gudi maayo laakiin soonkii sunnaha ahaa oo kale wuu iska caadi bil cunu intaan waxba cunu weli gelinkii horena lagu jiro hadduu iska niyoodo isagu waa caadi laakiin kii waajibka ahaa waa in waa beriga ka hor habeennimadii qoraxdhaca yani salaadii maqrib ilaa salaadii subax intii u dhexaysay waa in ku talagal qofka iyo niyo ay markaa ay jirtay qodobkaa marka la helo rukni labaad baa meesha imanayo waa in wax alliyaal wixii laga soomi jiray ode kolle iyadan saan filayo su'aalaha inoogu jiri doonta waxyaalihii laga soomi jiray waa inuu qofku ka af xidhnaado waaberiga ilaa intay qoraxdu ka dhacayso waaberiga ilaa intay qoraxdu ka dhacayso waa inuu ka af xidhnaado haddii aanu ka af xidhnaan soonkiisii ma jirayo waxaa laga soo reebayaa qofkii is-ilaawey yaan is-ogeyn inuu usoomanaa laakiin soonkii buu ilaawey waxbuu iska cunay ama waxbuu iska cabay ama dee galmaa buu sameeyey waxyaalihii aan la ogolayn in maaragtay qofka soomaan la yimaado haddii wax ka mid a uu la yimaado isagoo is-ilowsan waa laga soo reebayaa kaa laakiin dadkii kale oo dhan qofna lagama soo reebayo xataa kii aan garanay jaalka ay moodayay inaan waagii weli beriyay isagu kasoo hadhaya may kaa la soo reebi maayo raacinaya isaguna qof wuxuu noqonaya qof aan soomin matalan suxuur wuxuu saa waqtigii suxuurtaa lagu jiraa wuu iska cunay markaasaa la aqiimay adinkiibu ku baraarugay qofka maxay noo cadaatay waxay noo cadaatay inaanu af xidhnaan waaberigii ilaa qorax dhici oo dee waaberigii dabadeed ayuu wax cunay ayuu wax cunay marka qofkaas soomaalitaa ma jiro laakiin waxaa ku waajibaya culimmadu inuu af xidhnaado isaga laftiisu af xidhnaanaya maalintaa isku afurda loo ogolaan maayo laakiin ma tirsana hadhow dib buu kasoo qalaynaya kasoo qalaynaya sababtoo ah waxaa laga waayay ruknigii ahaa imsaak inuu af xidhnaado waagu markuu dilaaco ilaa fiidka laga gaaray qoraxda ka dhacayso intaynoo fixnaada ayaa dee laga rabay arrintii markaa mahayo waxaa iyaduna ay halkaa culammadu ay raaciyaan ma u bannaan tahay isagoo shakisan qofkii inuu raajixo iska cuno iska cuno haddii waxay leeyihiin uu ka shakisan tilo waagi miyuu beriyay mise muu beriyay miyuu beriyay mise muu beriyay hadduu ka shakisan yahay iska cuni karaa xataa inuu wax baarbaaro khasab kuma aha laakiin haddii hadhow talo ay cadaato inuu waago beriye cunay qalaa lagu yeelanaya haddaan waxba ogaanoo dee sidaa unu ku soomana waxba waxbaaad laakiin qorax dhaca waxa waajiba inuu iska hubiyo uu dadaalo dadaal ku bixiyo qoraxdan dhacday in kale haa inuu dadaalo siduu dadaalaya inuu ama dee yaqiin hubsado hubaal uu gaaro ama uu u badiyo markuu calaamadihii wixii eegeegay ama adaankii iyo wixii maarata wax isku toos toosiyey uu u badiyo in qoraxdii ay nacday markaasay u banaananaysa inuu wax cuno taa lafteeda haddii adhu qalad ka soo noqdo dee qallaa ka waajibay waay sheekhana waxaynu kusii dhawaanaynaa gulaanadka barnaamijka laba su-aalood inagu waqti ka soo koobayna qofku soddonka bisha rabadaanba hal mar ma niyeyn karaa iyo maalintii kow ahayd oo kale niyadda ma gashan karaa habeen walba waad soomaysa oo hadhow soonti ku ansaxaysaa sida saxda ah qofku habeen walba uu niyooniya waa habeen walba niyaduna waa ku talagal saynu sheegnay waa inuu habeen walba qofkani ku talagashan yahay beri rabadaan baa ka soomaya haddii kutalagalkaasi uu jiro habeen walba waa caadi lakin haddii kutalagalkii la waayo de waxay noqonaysaa mid aad markaa ansixin waay sheekhana su-aasha ugu dambaysa maxaa laga soomayaa oo qofku ay tahay inuu ka soomo bisha rabadaan
waxa laga soomayaa arrimo dhowr ah. Kow, wax cunno iyo cabitaan lagu sheegi karo ama waxa la micnaa dhaheedu yahay wax kasta oo laga qaato meel bannaan sida afka oo kale, sanka oo kale, xaggii dambe oo kale, oo markaa qofka gudihiisa gala wax kasta oo noqon kara shay la arki karo, maaragtay jirmile jible la taaban karo oo gala ama hayalada ma weynaan oo qofkii meel daloosha ka gala gudihiisa gala waa laga soomayay. Jirka gudihiisa gala jirka ma odhanayna qofka gudihiisa in odhanayn oo jirka gudihiisa hadduu xaggan oo kale wax galaan ama booyada qofka wax ka galaan qofkaasi kuma afuray lakiin guduhu waxay cunada cunahan laga bilaabo ilaa ibta qofka kaadidu ay ka baxayso masaxarada ay ka baxayso intaa udhexaysa waa gudi. Waxaa kaloo gudaha madaxa gudihiisii maskaxda ayaa iyaduna gudaha marka inaan halkaa gudahaana wax la gaahay dawaba haday doontaa noqoto haddii qofki inta dawo lagu mudo meel daloosho matalan dee nabar kaga dhacay oo kaloo dhaawaco kala dawo halkaa lagaga mudo markaa maskaxdii ay saas ku darto waxay noqonaysaa qofkii uu ku afuraya. Xataa waxay sheegeen culamada qaarkood in dhegta iyo maskaxdu isku daloolaan laakiin hadda dhakhaatiirtu malaha arrintaas ma sugaan laakiin haddii ay sugnaatay in dhegtu ay u daloosho maskaxdii oo qofkii dhegta inta wax lagaga shubo ay gudihii tagto maskaxdii tagto iyo xataa dhegta lafteeda gudaheeda shishay culamadu say markaa tilmaamayan gudaheedaasi waxay leeyihin in lafteedu waa waxyaalaha qof uu ku afuray markaa qofkii meydhinaya oo kale da inuu intan dusha sare ee muuqata uu markaa meydho oo matalan janaabiya waxaadu ka meydhinaya inuu intaa ka meydho intaa muuqato biyaha inay gudaha sii gelin ayaa dee runtii muhim noqonaysa. Taasi marka waa qodobka koowaad ee lagasoo markaa maaha cunno iyo cabitaan dhagax hadduu qofku liqo dee wuu afuray ka jabaya soonki xaggii dambe hadii qofkii cusbo oo kale laga geliyo mar xataa culamadu waxay leeyihin in qofku istijoonay oo kale haddii fartiisi ay xaggii dambe ay gasho oo kale islaado matalan oo kale xag soo nadiifi ama dee wax kalebaa laga geliyo dawo iyo waxo ama qaabkaas oo kale waxay noqonaysaa markaa qof soonkiisii uu maalinkaa jabo. Arrinka labaad ay tahay in laga soomo waa iska matajinta, in qofku iska matajiyo waa inuu iyadana ka soomo. Haddii qofku isagu uu hay waayo mataga ku xoog roona aduu soo jiiro loo qaban maayo soona ka jabi maayo, laakiin haddii isagu farta isgeliyo ama iska keeno wuxuu noqonayaa qof soonkii markaa uu ka jabay. Waxaa kale oo laga soomayaa galmadii, iyadana waa laga soomayaa qofku iska ilaalinay. Waxaa kale oo laga soomayaa inuu qofku biyo iska keeno, inuu biyo iska keeno ama gacan ha iska keeno ama qof dumar hataa taabto uu soo biyaha kaga yimaadaa iyadana sooki wuu ku jabaya. Marka haddii qofku haweenadii sidoo kale uu fala ka ciyaaro oo maaragtay waxa weeyaan deetana sida ay biyo kaga yimaadaan ama uu taataabto ama dhunkashii wax lamida oo sida ay biyo kaga yimaadaan qofkaasi soonkiisii qof uu jabay oo markaa biyo iska keenay ayuu noqonayaa. Waxyaalaha markaa laga soomaya iyaguna inahaasi ayay kusoo ururayaan. Dawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeerinaa oo kusoo koobeynaa xalqadeenni caawa, taasoo martinagu ahaa asheekh doctor Khadar Xasan Axmed. Waxaan kaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhana aad u mahadsantahay. Jazakallahu khayr.